xogayaha xiriirka gobolada iyo degmooyinka xisbiga Uciid Cabdiqani Ibraahim Salaf kabtanka oo maanta u warramay Harwanaag News ayaa ka hadlay dhalinyaradii barnaamijka shaqo qaran ee cabashada ka muujiyay imtixaankii ay galayeen kadib markii ay ku arkeen imtixaankii ay galayeen dad aan ku jirin barnaamijka shaqo qaran oo lagu soo daray xogayo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi barnaamijka shaqo qaran ee aad weydiisay sida runta wuxuu ahaa barnaamij dadka reer Soomaaliland oo dhani ay u hanqal taagayeen oo la jecel weyn laga qabay dhalinyarada Soomaaliland ku abuuray ididiilo hor leh oo hore u jirin oo hanqalka ay la soo kaceen in markii koobaad si feer ah oo imtixaankooda ku xidhan ay shaqo qaran u gali karaan wadankoodana ugu shaqayn karaan run ahaantii waanu ku hableynay marka ay la bilaabay si cadaalad loo bilaabay xukuumadda de wax runtii waa qodobka kaliya oran karo maanta intii muus jooga waa la qabtay wax kale oo ay dhado waa la qabtay ma jirto intii yareeyay lagu kamanayay dawladda kulmiye ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi maanta fashil baa ka soo baxay waxa dhacay durtaba musuqmaasuq baa ku bilaabmay sababta marka hore loo sameeyay waxay ahayd in ardayda la tuso in si xor ah oo xalaal ah ay shaqada ay markay doonanayaan imtixaankoodii iyo maskaxdoodii iyo qalinkoodii iyo buugooda iyo laabtooda waxa ku jira ugu kalsoonaadaan iyadoo aan loo eegin gobolka ka soo jeedaan iyagoo aan loo eegin qabiilka ka soo jeedaan iyo meeshay ka imanayaan midna laakiin si durtaba wixii laga baqaayay way bilaabantay musuqmaasuq baa arrintii ka dhacay ardaydii gashay barnaamijka shaqo qaran u gashay xerada dirar weyne ee inta soo bilood sacrifice-ka uu soo sameeyay uu soo silcaayay si ay shaqada u helaan ee guryahoodii iyo sariirahoodii iyo magaaladoodii ay ku sugnaayeen uga tagay ee u soo jabhadeeyay ee doonayay markay soo dhameystaan ciidanka iyo tababarka iyo waqtiga adag inay shaqo qaran toos ugu madax banaanaadaan fursad ugu horeysana iyagu qaataan durtaba waxa soo baxday fashilkaasi oo ah sida la cadeeyay ee wararka loogu keenay in ardaydii tababarka soo gashayna hawada laga saaray qaaraan iyagu guriyii hooyadood ka tagin oo sariirahoodii jiifeen tababarka gelinna kaararkii la siiyay iyo fursadii imtixaanka sida wararku ku cad yihiin ardayda qaar baa jaacad Hargeysa laga qaaday imtixaanka qaar kale oo dacwareerna wax laga qaaday hodheel kale oo magaalada ku yaala halkaana wax istamarin badan baa ka dhacday ardaydii ku soo tabacday ee filaysay in shaqada gasho hawada laga saaray qaar meel laga soo qoray aan la garanayn oo aan iyagu fursadda tababarka qaadanina waa la siiyay waxaan leenahay barnaamijkii yaraa madaxweyne maanta inuu fashilmo waa nasiib darro aad weyn waa wax aad looga xumaado waxaan leenahay barnaamijka qaran shaqo qaran cidii mas'uulka ka ahayd war magaceedii soo celiya oo wixii musuqmaasuq la galay hal daba qabateeyo oo musuqmaasuq laga saaro oo cidii shaqada xaq u leh hal siiyo oo laga daayo wax istoomarinta iyo gacan badaxaynta la sheegayo sidoo kale Cabdiqani Ibraahim Salaf kabtanka waxa uu ka hadlay wariyaal maalintii shalay ahayd ay xukuumaddu xabsiga u taxaabtay waxaanu yidhi inta waxaan ku darayaa wariyaashii maanta dhib haysata waxaad moodaa xukuumaddii kulmiye inay caburinteedii iyo hanjabaadeedii iyo wadanka aad moodeen afgambi ku sidii nimankii militariga ahaa ee wadamada afgambiga ku qabsan jiray ee deetana markay sidaa dalka u qabsadaan markaba ka bilaabi jiray shaqadooda inay warbaahinta cagta hoosteeda geliyaan waxna ay jeelasha ku guraan waxna ay xidhxidhaan tiiba maanta socota Soomaalilandna dhagxumo weyn bay ku tahay sumcad darrad weyn bay ku tahay hanaankii geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliland iyo xorriyatul qowlkii meel bay kaga dhacday xukuumaddani maanta waxaynu ognahay intaas oo wariyay jeel lagu xidhay intii hadhsanayd ee warka gaarsiin lahayd dadkana badankoodii waxa loo diray digniin qaar baa imka magacyadooda xeerlaalinta yeelan say noo soo sheegay nimo wariyo noo soo hadlay oo yiri waa la xidhayaa annagana waxaanu leenahay shacabka reer Soomaaliland baqdin gelmayso wariyo la xidhay saxaafaddana waxaan leeyahay waaru adkaysta saxaafadda Soomaaliland xor bay ahayd waanay xoroobaysaa ha u baqanina inta saxaafadda Soomaaliland ay xoroobayso
warkiina ugu shaqeeya iyo dadaalkiina iyo mihnadiina qaranka hana u baqanina xadhig layd ku xidho waxaan ugu baaqinaa haddaan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cidnahay in alle inta wariye xidhan in shuruud la'aan lagu sii daayo xukuumadduna ay tubta toosan ku soo noqoto oo dadka ay ka dayso caburinta iyo carjuuqdhada maanta xadhig wariyayaa la xidhxidho ciidan ku cabsan mayso haddii la isleeyahay shacabka ku baqdin geliyana shacabka ku baqan maayaan oo adeer kaarayaalba ayay ka baqan waayeen shacabkani oo soo maray oo qori caaradii baa soo maray ka baqan waayeen wariyayaal la xidhxidhana maanta ku baqan maayaan marka waxaan leenahay tubta toosan ha ku soo noqoto xukuumaddu wariyayaashana ha la fasaxo barnaamijka shaqo qaran ee saaka la gacan bidixiyeyna sidii saxda ahayd lagu soo celiyo wassalaamu calaykum waraxmatullahi axmed ismaaciil cabdi shabkadda caalamiga Hadwanaag News magaalada Hargeysa